sida uu sharcigu dhigayo marka madaxweynuhu soo gudbiyo xubnaha commissionka waxa loo soo gudbiyaa gudoomiyaha golaha wakiilada gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha amniga iyo difaaca golaha wakiilada somaaliland oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay komishinka doorashooyinka ee madaxweynaha somaaliland uu soo gudbiyey golaha wakiilada waxaana uu shaaciyey xilliga ay imanayaan golahaasi xildhibaan axmed nuur guruuje oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi maanta oo ah 15-kii bishii lixaad 2022 halkan oo ah xafiiska guddida arrimaha gudaha amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada jamhuuriyadda somaaliland anigoo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka ah waxaan ku qabanayaa xafiiskan shir jaraa'id oo ujeedadiisu tahay sida soo socota sida lala socdo xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda somaaliland wuxuu u soo gudbiyey golaha wakiilada warqada sumadeedu tahay jamhuuriyadda somaaliland oblig xafiiska madaxweynaha oblig golaha wakiilada oblig 1887/06/2022 kuna taariikhaysan 12-kii bishii 6-2022 warqadaas oo ujeedadeedu tahay soo gudbinta xubnaha komishanka cusub ee guddida doorashooyinka jamhuuriyadda somaaliland sida uu sharcigu dhigayo marka madaxweynuhu soo gudbiyo xubnaha komishanka waxa loo soo gudbiyaa gudoomiyaha golaha wakiilada gudoomiyaha golaha wakiiladuna wuxuu u soo gudbiyaa guddi hoosaadka arrimaha gudaha golaha wakiilada sidaa darteed maanta farinta aynu halkan ka sheegaynaa waxa weeye in 7 xubnood ee ah komishanka doorashooyinka ee cusub ee kala ah muuse xasan yuusuf axmed cismaan xasan xuseen cabdicali axmed yuusuf maxamed faadumo ismaaciil cabdi cabdicasiis xirsi warsame iyo ibraahim aadan cali ay yimaadaan xafiiska guddida arrimaha gudaha 9-ka subaxnimo ee maalinta beri ah oo ah maalin khamiis oo bishu tahay 16-ka bisha 6-aad 2022 haddii alla ka dhigan markay xubnahaasi beri yimaadaan waxaa loo sheegi doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan arrimahooda guddida howlaheeda maxamed faarax bile telefishinka CBA hargeysa